laakiin Soomaaliland xaqiiqada ka muuqata way ka duwan tahay oo kubii dhashay ayaa ka fada la cadcad kubii arinta ku dhawaaqay oo ah dhaqanka Soomaaliland oo 30 iyo dheeraad sano aan ka hooyanin oo aan ka harsanin qadiyada ay aaminsan yihiin bulshooyinku markay wax raadiyaan oo muddo intaa leeg ay raadinayaan waxay raadinayaan aanay helin waxa ka dhasha quus iyo generationka soo kacaya inay ka falceliyaan oo yiraahdaan xagga nagu wada enough is enough 30 sano dheeraad baan sugaynaa ictiraaf ma hayno dhalinyarada marka ku baraarugaysa laakiin Soomaaliland xaqiiqada ka muuqata way ka duwan tahay oo kubii dhashay ayaa ka fada la cadcad kubii arinta ku dhawaaqay dadka ugu badan maanta arinta Soomaaliland oo ololeynaya ee difaacaya ee baraha bulshada ku jira ee ku qanacsan iyagoo laga yaabo waxbarasho bilaash aan ku qabin oo caafimaad bilaash aan ku qabin oo biyo bilaash aan ku qabin oo daryeel guud aan ku qabin haddana ku qanacsani waa generation kee dhashay why wadadaalkan ka hadlayno waa arrin u baahan in laftiga su'aal la iska weydiiyo malaha haddii su'aasha ay weydiisan maxaa keenay marka qaar kood waxaan is idhaahdaa malaha dardaarankii Abwaan Hadraawi ay malaha qabaan Hadraawi baa waxa kamid ah dardaarankiisii wuxuu garawshiyo jeeron ka helo gaanka dunidayda jeeron galaabaha arlada goodi iyo goodi jeeron gufaacada ku taga meela gariyaada gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho bari iyo galbeedkaba ilaa la igu gacan qaado guray iyo islow iyo hurrow gabaygu waabeen marka tii ahayd gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho tibaad moodaa inay taagan yihiin